maalmaha soo socda dhalinyaro waxaan rabnaa inaan isku imaanno, hal shaqaan rabnaa inaan qabanno. Shaqadaas waxay noqon doontaa suuqyada ganacsiga xamar inaan xirno. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaal haddii lagu jirana dhimasho way imaanaysaa, dhaawacna dagaal haddii lagu jiro dhimasho way imaanaysaa, dhaawacna wuu imaanayaa, burburna wuu imaanayaa, guri kastana waa taabanaysaa. Ma taqaano guriga waa mas-uul? Ma taqaano qofkani waa arday? Ma taqaano kan waa ganacsadihii baadda al-shabaab siiyey? iyaga ruuxooda ilmahooda xamar jooga hadday meesha lugaynayeen sidii ummaddeena kale u dhibtootaday u dhibtoonayaan. Nimankaasi waa wuxuush, waa wax ma garato, waa khawaarij, waa diinlaawayaal. Annaga laba waxay nooga baahan yihiin oo keliya. Waxa koowaad oo nooga baahan yihiin waxa weeye al-shabaab iyo khawaarij iyo al-qaacida iyo ISIS waxay u midoobeen inayna dilaan. Waxay ka midaysan yihiin dilkeenna iyo dhiiggan inay bannaystaan. Innaga waxaa nalooga baahan yahay sida caadi weyn u midaysan oo kale inaan u midaysanaanno, inaan hal ahaanno, inaan dowladda garab istaagno, inaan dowladda ku garab istaagno dagaalka khawaarijta lagula jiro ee Soomaaliya tuulo kasta. Dhalinyaraas nagaysanno, waxaa nalooga baahan yahay dagaalka ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka qabaa'ilka ay is abaabulay oo khawaarijta kula jiro ee ka socda magaalo kasta iyo degmo kasta ee Soomaaliyeed inaan kaalintaan qaadna loo baahan yahay. Dhalinyaro diyaar ma u nahay? Al-shabaab inaan la dirirno diyaar ma u nahay? Dowladda iyo ciidanka inaan garab istaagna diyaar ma u nahay? Waxay ahaanayaan laabalakac maanta iyo berri ah. Waxaan halkaas ugu nimid ma waxay noqonayaan laablakac maanta iyo berri isaadaba ah? Waxaa nalaga rabaa annaguna inaan sidaa u taagnaano. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay ka faa'iidaysato dadka halkaan jooga. Sidaan oo kale dadku u kaceen Oktoobar 2017, laakiin sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Waxaa la rabaa maanta fursaddaas inaan mar kale la dayicin. Dowladdu waa na maqlaysaa. Waxaan u baahannahay inaan arrintaas la dayicin. Arrinta labaad waxa weeye, waa mar kasta oon meel kasta tagna waa ku celcelinnaa dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay, ee ganacsatada ah, ee ilmahoodii Turki iyo Kenya iyo Nairobi kala geystay. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Halkan waxaa ku dhintay laba wiil oo isla dhalatay iyo laba isla dhalatay iyo laba isla dhalatay iyo gabar iyo hooyadeed iyo wiil iyo sodohdiis iskaba dhaaf. Inta kale oo Soomaalida gabar kaluun meel ku gadaysa waddada shala waa aragteen. Meesha waxaan ka soo qaadnay gacan, qal, dheg. Lacagta lagu dilay waxaa bixiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Lacagta lagu bixiyey shabaab waxaa siiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee walaalaheena, ee adeeryaasheena, ee abtiyaasheena. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii hal shilin oo daba al-shabaab ay siiyaan, Ilaahay iyaga iyo owlaadooda iyo qoyskooda inuu ku gubaan. Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ganacsadihii dambe oo al-shabaab lacag siiya, calaamo dadka Soomaaliyeed ay ku gartaan inuu Ilaahay ka ifiyo. intaasa waxaan kaloo kaga mahadcelinaynaa. Halkan waxaa keentay sasiyarayaal, waxaa keentay raashin. Halkan waxaa noo yaalla oo kale 100 fuusto oo shidaala oo inagu deeqday kambaniga Haas oo loogu talagalay in isbitaalada loo qaybiyo shalay. Halkan markaan nimid istaalku waxay noo sheegeen inay meeshaan meel u yaalla 7 qofa farajeerka ay ku jiraan. Shidaalkun oo gabaabsa ka yahay shirkadaha shidaalka ee Soomaaliya keena ayaan codsi u dirsanay. Waxaa ka soo jawaabtay shirkadda Haas, annaga markaan xanuunka ku jirno ciddii wax nala qaybsataan macaamiil u noqonaynaa. Shirkaddii markaan xanuun ku jirno na garab istaagta shirkaddaasaa wax ka gadanaynaa. Hadday sokorta keenta ayadan ka gadanaynaa, hadday shidaalka keenta ayadan ka gadanaynaa.
shirkadii maantaan qaxnuusanahay dhinacna istaagta. Waxaan rabnaa shirkadaas inaa macaamiil u noqotaan. Hawshan markaan ka dhammaanno maalmaha soo socda, dhalinyaro, waxaan rabnaa inaan isku imaanno, hal shaqaan rabnaa inaan qabanno. Shaqadaas waxay noqon doontaa suuqyada ganacsiga xabar inaan xirno, ilaa iyo rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaysa intay ummadda hor timaaddo inay joojisay canshuurtii, baaddii, xaaraantii Al-Shabaab la sii jiray. Taa sida markay naga dhammaato, qof kasta oo dhallinyaro ah waa isku imaan doonnaa. Waxaan xiri doonnaa suuqyada xamar ugu waaweyn, suuqa Bakaaraha, suuq Bacaad, xamar weyne, meel kasta oo tukaan uu ka furay oo islaana Al-Shabaab lacag ay siiyaan. Waa xiraynaa ilaa iyo ruuta ganacsiga gobolka Banaadir ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen lacagtii baad, oo ay ku dhawaaqaan inay garab taagan yihiin dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha wuxuu sheegay ayaan dhexe inaan hadda jirin meel dhexe oo la istaago. Warkaas waa sax, aniga waa taqaanaa soomaa dowladda hadda jirtay, aniga waa isu ka taqaanaa soomaa. Dagaalka hadda lagu jiro waxaan ku garab taaganahay dowladda iyo madaxweynaha. Ma jiraan wax la yiraahdo damul jadiid, nabad iyo nolol, xisbi hebel ma jirto. Waxaa jirta Al-Shabaab iyo dad la dagaalamaya. Qof kasta oo diida inuu dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha inuu ku garab istaago dagaalka Al-Shabaab isagoo ka raadinaya siyaasad, qofkaas waxaa u aqoonsanaynaa inuu cadowga ka tirsan yahay. Warkaan aan ku soo celiyo. Qof kasta aan ismaqal la dhalinyaro, warkaas safcan u dhegaysta. Qof kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliya damac kale maalin inuu qabsado, hal ikhtiyaaro maanta haystaa, waa inuu dowladda ku garab istaaga dagaalka. Waxaan leenahay siyaasi oo aqligaa ka shaqaysi, Xasan Sheekh ha ku xumaynin dagaalka Al-Shabaab. Aqligaa ka shaqaysi, yaa ku fiican inuu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa siyaasiyo, adiga isweydii Xasan Sheekh waxaada ugu xumayn, yaa adiga ku fiican inuu Xasan Sheekh haddii dabacba kugu jiro oo Al-Shabaab la dagaalamo oo adigu Xasan Sheekh aad ka guulaysato Soomaaliyan Al-Shabaab joogid. Aqlaya ka shaqaysi, sideedaba amniga lama siyaasadeeyo. Amni waa amni. Waa sidaan warka ku bilaabay, cadowgu waa noo midoobay, wuxuu midoobay inuu na dilo, waxaan u midoobaynaa inaan dilno. Guriga uu ku jiro soo sheega. Waxaa kaloo weheliya oo laga yaabo dowladdu inay dhibsato, oo aan rabaa inaan sheego, Al-Shabaab lagulama dagaalami karo shuruuc iyo xeerar dagaal. Al-Shabaab si loola dagaalamo oo loo xanuujiyo waxaa loo baahan yahay xeerarka iyo shuruucda dagaalka in laga tago. Al-Shabaab waxay dileen waalidiinteenna, waxay dileen ilmaheenna, waxay dileen hooyooyinkeenna. Intay sameeyeen oo naxariis darro ah in u dhigantaan ku samaynaynaa. Waa maasatihi Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Waxaan idin ka codsanaynaa hawshan intay socoto laba qodob aan ku ballanno, saddex qodob aan ku ballanno. Qodobka koowaad waxaa weeye gurmadka socda inaan garab istaagno oo aan midowno. Qodobka labaad wuxuu yahay siyaasadda wax la yidhaahdo iyo kala qaybsanaanta in halkaasaan iska dhigno oo annaga dhammaantaan aan dowladda iyo ciidanka garab istaagno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inaan u diyaar garowno dagaal naxariis darro ah iyo bannaanbax aan kala har lahayn oo aan ku qaadno ganacsatada qaybta mujrimiinta oo Al-Shabaab lacagta siiya. Waa maasitihi Soomaali ha noolaato.